بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوذ يا الكورنتي وعن ملك استود نجد دعوان هيسان كسر دوادا ورك تلفزيون كعالم جيس بي سي ودي كي معنى حرنتا تي في جو كل هي مجال ذا بوصا صو قضى بذا ورك أوى وين وحا كم ذا dowladda Puntland oo warka soo saartay faragelin ay sheegteen lagu hayaa aananka doorashooyinka sanadka 2016 boqor burhaan boqor muuso ismada Soomaaliya ugu baaqay shir weyn lagu qabanayo magaalada qaldhe ee xarunta gobolka Karkar difaadi sidaad ee fasalka sidaad ee iskuulka mustaqbal ee degmada Burtile oo munaasabada sugootina lagu qabtay gudaha Burtile intaas waxa ay dhageysteen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door koranaa warkaasi warar kale ayaad goor dhow daawan doontaan duu la idmo hase ahaatee qadar yar oo farsamada